kusoo dhawaada daawadayaal war wixii naga soo gaaray guud ahaan geyga Soomaalidu dagtay iyo caalamka intiisa kale waxaan kula socon doontaa intuu warkani socdo wararkii ugu dambeeyay dhanka caalamka iyo Soomaalida wixii ka soo kordhaa dawladda dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay dawladda Soomaaliland ku eedaysay inay qayb ka tahay dhibaatada Soomaaliya shirkii golaha wasiirada ee maanta ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha kaas uu shir gudoominayay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa lagu sheegay in dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay kala goynta dalka Soomaaliya inay qayb ka tahay dhibaatada Soomaaliya waxaanay sheegeen in mabda'a kala goyntu si weyn dhibaato ugu hayo dalka Soomaaliya waxyaabaha ay soo saareen golaha wasiirada Soomaaliya waxa ka mid ah aragtida gooni goosadka agagixisada saameynta cimilada xuduudaha faragelinta shisheeye isbeddelka cimilada khatarta tiknoolajiyada kuwaasay dhammaantood ku sheegeen inay dhibaato ku tahay dalka Soomaaliya shirkan golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxa lagu sheegay in guud ahaan Soomaaliya ay sanadadii ugu dambeysay soo kabanaysay taasoo dhibaatadaasina ay qayb ka yihiin dhibaatada ay u geysanayso khatarta guud ahaan Soomaaliya tan iyo markii uu soo baxay is-afgaradkii u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland dowladda Soomaaliya ayaa in badan heshiiskaasi geeska gelisay waxaana si weyn uga cadhootay iyadoo sheegtay in Itoobiya kusoo xadgudubtay Soomaaliya waa sida dowladda Soomaaliya hadalka u dhigtay taasna ay ku eedisay in Soomaaliland ay dhibaato ku tahay khilaafyada u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa tan iyo soo taxnaa iyadoo wadahadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliyana ay istaageen dibadbaxyadii ballaarnaa ee ka socday guud ahaan dalka Kenya ayaa istaagay kadib markii madaxweyne William Ruto uu ka noqday cashuur kordhintii uu ku hayay dalkaasi Kenya madaxweyne William Ruto ayaa sheegay inuu arkay markii guud ahaan uu dalka qabsaday dibadbaxyadan inuu go'aansaday inuu iska daayo cashuur kordhintii lagu soo rogay dadka dalka Kenya madaxweyne William Ruto iyo xukuumaddiisu ayaa waxay sheegeen in gabi ahaanba ay meesha ka baxday in cashuurtaasi la saaro dalka Kenya dibadbaxyadan gudaha oo laga abaabulay social media ayaa guud ahaan maalmihii ugu dambeeyay qabsaday caasimadda Nairobi ee dalka Kenya iyo guud ahaan dalkaasi Kenya balse xukuumadda Ruto ayaa mar dambe ogaatay in guud ahaan ay aan si kale looga bixi karin waxaanay joojiyeen guud ahaan in ay sii socoto cashuurtaasi waxaanay lagu eedeeyay dowladdu inaanay dhag jala ku siinin baaqii shacabka dalka Kenya ay soo jeedinayeen labada murashax ee ku tartamaya doorashada madaxtinimada dalka Mareykanka waa madaxweynaha dalkaasi Joe Biden iyo madaxweynihii ka horreeyay ee Trump ayaa la filayaa inay caawa ku dhex marto labadan murashax telefishinka CNN ayaa tabin doona doodan doodan waxay noqonaysaa doodii ugu horreysay waxaana la filayaa in labada murashax ay soo bandhigaan waxqabadyadooda iyagoo ku qabanaya gobolka Michigan murashaxiintan ayaa kala ah madaxweyne Trump oo doonaya inuu mar kale kursiga ka qaado Bidenkii kursiga ka qaaday 4 sano ka hor iyo Biden oo doonaya kursigu 4 sano ka hor ka qaaday Trump inuu xajisto murashaxiintan inta badan waxay soo mareen gobollada ugu waaweyn Mareykanka kaasoo midba midka kale u dhaleeceen ku eedeeyay kuna sheegay inay dhibaato weyn ku hayso guud ahaan Mareykanka Biden waxa uu sheegay in laga badbaadiyo 4 sano ka hor wixii dhacay halka Trump uu sheegay 4 sano ugu dambeeyay dhibaatooyin badan u gaaray Mareykanka doodan ayaa la filayaa in si weyn la isugu dhawaanayo maadaama ajandayaasha ay kala wataan labada murashax ay yihiin qaar aad iskugu dhow madaxweynaha dalka Bluefield Louis Arche ayaa sheegay inay fashiliyeen afgembi maalintii Arbacada ay geysteen ciidamada milatariga dalkaasi madaxweynuhu waxa uu sheegay in kooxdaasi ay ku daba jiraan qaarkoodna ay gacanta ku hayaan madaxweynaha Bluefield ayaa sheegay in karka uu fuulay in guud ahaan uu dalku ka beedho habka dimuqraadiga kaasuu sheegay inuu gacanta u galo diktaateerra ka tirsan ciidanka madaxweynuhu xuntaasi sii raaciyay in dhibaatooyin badan ay ka jiraan Bluefield taasoo ay qayb ka yihiin milatarigu waxa uu sheegay in 14 sarkaal oo ka tirsan ciidamada Bluefield ay qayb ka ahaayeen in guud ahaan afganba ka dhaco dalka Bluefield balse waxa uu sheegay in ciidamada qaar ay ka hortageen madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu doonayo in xataa doorasho xor iyo xalaal ah Bluefield uu kaga tago balse aanu marnaba doonaynin waddadii dimuqraadiyadda la jeexay in laga baydho waxa uu sidoo kale sheegay inuu doonayo in gacan bira ku adkeeyo guud ahaan Bluefield Bluefield ay qayb ka sii ahaato in guud ahaan ay waddanku noqdaan waddan xasiloon dhanka siyaasadda dhanka wararka ciyaarahana daawadayaal waxaan idin ka haynaa guud ahaan waxaa la isku beegbeegay tartanka Euro iyadoo maanta iyo maalinta berriba la nasan doono ayaa guud ahaan Euro wuxuu noqday yuurihii ugu badnaa ee la ciyaaray ee goolasha ugu badan la iska dhaliyay waxaana goolkii 8-aad ee hadda Euro la iska dhaliyay intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa wararkii dhanka caalamka dib intaynu kulmi doono wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu